وفتي كسعودي حكومة الصومالي لان او هقامين ايو وسيرك وسارد هرومارين تماليادة دكتور سعد علي شراء يسوكونا شراء وسيرو ايا مسوليين كلا ايا مقالة النيروبي ايا عاصمة دالكا كين ايا كاكا قيب قلاي شير لقاقها اللي يده فوركا مداين تاقالها شير كاسي او قيب كا ولولي مدوين كي وقدن بيي سعودي تاسي او لدون ايو ان سوقيا دا افريكا لغا ديغو حور اسلامر كاسنا اللي سوفرو وهرينتي وحا شركاني كور بحيي وسيرك وسارة دهرو مرين تماليا دا دكتور سعد علي شيري يقو دوميها روكتا قناعسيقا جمال عيديد إبراهيم تقيب قال لي الشر اي سوق بنقابيين لبا حيادود هيدا لغا التريل مارك يو هيدا جمادو قلوما كده حيسيو قابل سنة غالا افريكا ونيكا لغا شركة وحكا سوقيب قال لي دولة دفرة بلن ويكمل يهين سومالي لان إثيوبيا ساوث سودان بروندي دي ار سي كينيا تنزانيا انت اصلا مكسو قبل ان يكون تقوى كلاو شراد وقيمة بلان بوها وشدد سنو حايد ده فركة مربحين اي سودي ياريين وقصاب سن مدين تا نغالها انبقى نعسيها ان افريكا ده بري هاسو قيب كا مشروع بلارن وبريها بلوذي وقه sidii suuq xora looga sameyn lahaa afrika oo afrika suuq iman lahayd ka warbixintaas waxa ku saabsanayd fawaaidka ay u leeyahay hadii la mideeyo suuqa afrika la mideeyo xamaash ka soo baxay afrika runtii inay dad farabadan imkaan leedahay ilaa 2 bilyan oo dadaa dhaqaalahoodu 2 bilyan ilaa 3 trillion oo dollar uu yahay hadii marka suuqeeda la mideeyo inay ka soo baxayaan fawaaid badan ka mid tahay ilaa 2 milyan oo shaqaale inay ka soo baxayaan xabruntii kala farabadan ka soo baxayaan xagga shaqo abuurka xagga horumarka marka runtii waxa shir buu ahaa aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa anigoo runtii dee ka turjumaya ama matalaya private sector-ka ganacsatada Soomaaliland inay soo baxday mustaqbal wanaagsan waqtiga soo socda oo la doonayo Afrika oo tirada la sheegay 2 bilyan iyo 800 kun lagu sheegay in la mideeyo suuqooda ganacsi taa mustaqbalka markaasidii aynu uga qayb geli lahayn adeegyada ganacsatada u bedeli lahayn qaabka imika aynu ganacsanno oo aynu uga dhigno qaabka caalamiga ah ee aynu la baaca mushtariinka ratarada intaa leeg in loo gudbo oo loo diyaar garoobo mustaqbalka waana mustaqbal runtii dalka iyo dadkaba aad iyo aad u anfacaya daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno